waxay macnaha ka qabsanayaan dowladda
ولكن يجب ان يكون هناك اشخاص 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 يجب ان يكون الحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله على الدكابدة كابون هاتان كاغوروني وانا بتقري حالة دكودة مقالدو واحد باطاء وهات كتيرة اما علادة اما لقى الدريم ايا مرحان مركة حالة مقالدو اسكسيدة سواء ابني قفل بشغدي سكتيرة حقايا العقابدة كتيرة هدي لقى حيوان مقالدو اسكت ابني een waxa lagu soo waramay in una qabtayn ay ka jirto magaalada Aris Kamboni oo Jubaland wixii ka soo galayna uu go'an yahay sidoo kale uu go'an yahay dhanka iyo Kenya ee wadaadaha leeyahay dadkii arintan waxa ka jira iyo warrinkaas waa arin jira waa wax xaqiiqo ah anaga Kamboni aan hadda 7 maalmood bay doon xaran tahay أنا كسمائي تاعن تاعي دون تحسين أي صعب حلو أو يسوي رجلي ويدي أو عيدن كابني كسمائي جوعان هيبي أنا ككلية أنا ما هي واجد سيرة ده عندن أو سكوت تحسين أو دستريك بدار دكات كسانو ده إلا ألقى قارو مطوا إلا إيرهاس كمبوني أو إلا فرطولا تحسوني واساس أو ما تقول يا شو عصيك سيتشيدين adaba macaashada dadweynuhu ku noolaayeen oo xawayeen dadweynuhu de siyaasina ma aha ee labada qof ay saayeen ma aha ee dadweynuhu dad xukun ku doodanaya ma aha waa dad shacab oo iska qayida oo dantooda oo iska haysta taas waa intaas ee xaqanka yana niyay way jirta xaqanka iyo magaalada qudaarta iyo biyaha ayaa ka soo galayay niyo labadaana xogaa hadda saddexdan macluumaad oo dambaysalkaan caqabad ba ka jirta wax ka soo gudbay oo qudaar iyo biya ma lahan markaas arro odayaasha arintay ka diinayaan inay raasas ku jirta way 60 kilometir ayay u jiraan ciidamada Jubaland magaalada Ras Kamboni way ku sugan yihiin ciidamada dawladda dhexe federaalka absin teleg baa laga qaba oo waxa taas iyada oo taas waa ta ugu roon xagga amniga ugu roon waa ciidamada waa ciidamo oo walaalaha oo daraagishta Jubaland wada xaq jiray dad oo soo wada dhashay oo ehel weeye aan maleenaya de inay xabad isku wareedeen oo dad xabad isku wareedeen inay xaqin baqtiraya waa dad iska abni oo istawada nool marka hada magaalo wax qurbo arintaas ku haysa marahan way u dambeyntii maxaa talo iyo tusaale oo jeedin lahayd oo dadkaasi u baahayn in la gaaro wari oo dadku dadawaa dad dareen waa dareen kar kuleel baa ku jira oo waxa ku jira oo jiraala lagu jira dayrhuna inta roobka dayrtuna xeebaha ka dhaan biiraan iya iska jirta oo caadi ahaan dadweyn isku dareemayaan oo marada kuleela tani hadii doomaha laga sii xirana wallahi waa caqabad kale doomaha sidii oo dadku dareeshigu u baahan yihiin oo waxa weeyaan intaas aqoodo ahayd oo magaalada baaxad weyn oo afuuci laba doomada ka saddex doomada xaran baa u iman jiray waa ka jira maciishada ka haysa hadii sida wax lagu sii socdo maciishada ka haysa nolosha aad kaarisa dad dan yaraa jira dadan xaaladda xamili karayn baa iska jira marka insha Allah waxa fiicnaan lahayd dee dadkan in loo naxariiso dadku moogta siyaasina ma aha dad oo waxa weeyaan xukun ku doodayaan ma aha iyagu waa dad hayaa waa dadkii labada dambe laga xukumay taadiya marka labada dambe waxa fiicnaan lahayd dadka shacabka in loo naxariiso saasan ku talin lahaanu dad baad mahadsantahay mudan haye kaas wuxuu ahaa mid ka mid ah dadka ku sugan magaalada Ras Kamboni oo ay ka jirto xaalad adag oo una qabatayna sida ay ku cabanayaan shacabka ku nool magaalada Ras Kamboni wixii wareer ka soo kordhay halkan ayay kula wadaagi doonaa
ومعاد سنتين.